of the guests. Good morning. Salaam kadib runtii waxa maanta farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladda oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo waxa uu sheegay horintii afraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho waqtigii tareeninka loo furay ilaa hadda waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahadceliyo saaxiibadeena UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkan ka socday ee inta muddada uu soo socday ciidanka. I'm very proud to participate this closing ceremony for the fourth league and in fact the kind of support that we are getting from UTM and also AMISOM, thanks very much. Runtii tan waxay noo tahay fursad aan maxuu ahaa aan ku hana karno abliga iyo maxuu ahaa nabadgelyada dalkeenna waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeena iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkan jooginba tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan hadday u noqon lahayd saraakiil hadday noqon lahayd saraakiil xigeen hadday noqon lahayd aliflay iyo dabley taasna waa mid maxuu ahaa waa wadiiqada kaliya ee aan ku gaari karno hadafka iyo himilada aan leenahay oo ah inaan ka xurayno cadowga ku soo duula dalkeenna ummadeenna dhibaataynahay. It is the initial advantages or chance that we are getting from trainers, UTM trainers. For example, in every part of the country we have several kind of trainings that's going on currently, and the kind of training that we are getting is very important for us, and it's a chance for us that we can do better in the future. waxaan rabaa markaa runtii waxaa halkaa nooga muuqatay oo saaka halkaa nagu soo bandhigay waa tusaale aad u wanaagsan waxaa kaloo nagula tusiyay halkan in muxuu ahaa horintan afraadu ay uga duwan tahay hormihii ka horreeyey oo halkan tababarka lagu siiyey waxyaaba kala duwan haddii ay noqon lahayd sancada haddii ay noqon lahayd gargaarka degdega ah hadday noqon lahayd muxuu ahaa tababarka ay runtii noo muujiyeen taasina waxay na tusinaysaa sida ay isu soo tarayso iyo hadday noqon lahayd dhinaca kale marka laga fiiriyo ayagoo ciidankana diyaarinaya inay macalimiinta naftirkoodana ay muxuu ahaa gacan loogu diyaariyaana waxay noo tahay runtii ayadana arrin aad iyo aad loogu farxo. The demonstration that we participated this morning and that you have seen this morning was very important, and it shows that it was different from the other previous leagues, because you can see that currently this league was trained by SNA trainers, mentoring by UTM trainers, and that shows that they are different from the other leagues. Arba marka mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo saaxiibadeena UTM iyo ambassadorka iyo guud ahaan ilaalay inta gacan lagu siisay waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin mudan wasiir farxaday noo tahay runtii inaad adigana maanta aad nagala soo qayb gasho xafladdan aad nagala soo qayb gasho oo horintii afraad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad halkan maanta ayaan kaana codsanaynaa inaad muxuu ahaa sheegay halkan aad maadaama ay dhammaan waxyaabihii looga baahnay ay halkan ugu soo idlaadeen inaad tababarka halkan maanta lagu soo xirto aad iyo aad u mahadsan tahay. Thanks once more again, UTM trainers and also the head of UTM for the